السلام عليكم كلنتو عن داوة ذي الكسو دواء ذا قضبضو ودور كرون وركا عن عاوة ذي هنو مدحوين حسن شيخ محمود او قاري مقالة ذا سببا ايدل كيتوبيا وزير كبترول كصوماليا او شيء انسانة كان صوماليا لغسو سارة ايو بترول كي اوهري ايو حلبان عبد الرحمن عبد الشكور او شيء سفر كمدحوينوها او قاري ايتوبيا انو يهمد qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena intuu socdo saaxiibyaal la wadaag saaxiibadaada oo channelkeena subscribe leh barnaamijkeena share gare si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka wa hagaag madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo oo maanta u safray dalka Ethiopia isla mar ahaantaana gaaray magaalada Addis Ababa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa maanta u safray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia si uu uga qayb galo meertada 37aad ee shir madaxeedka golaha midowga Afrika madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in madaxweynuhu uu u gudbin doono mowqifka cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka madaxbanaanida iyo midnimada dowladda ee Soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliya aysan uga aqbali doonin xadgudubka kasta oo wiiqaya qaranimadooda ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya arinta Ethiopia waayahan ku dhaqaaqaysay wali mowqifkeedii meesheedii ayaanu ka taagannahay waana mowqif ay adag tahay si aan uga tanaasulno isla mar ahaantaana aysan muuqanba dalkeenu in la soo galgalo waariyo aan soconaynin oo horey waan u sheegnay ayaa lagu yiri fariinta ka soo baxday madaxweyne xasan sheekh maxamuud xafiiskiisa xilibaan cabdiraxmaan cabdishakuur oo safarka madaxweynaha soomaaliya uu ku gaaray dalka ethiopia ku macneeyey mid aan laga fiirsan hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna xilibaan ka tirsan golaha shacabka soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa go-aan qalad ah ku tilmaamay safarka uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku tagay dalka ethiopia xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay in go-aanka uu qaatay madaxweyne xasan sheekh uu yahay mid aan laga fiirsan oo lagu degdegay wuxuu sheegay in dowladda laga rabay inay hoos u dhigto xiriirka ethiopia laba heshiis naga dhexeeya maanan ogeyn waxaan ogeyn ayagoo ku soo xadgudbay midnimadeenna iyo dhulkeenna waa inaan weydiin karnaa madaxweynaha maxay tahay sababta ku riixaysa in Addis Ababa shir uga qayb galo ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu sheegay in ay ahayd in dowladda ay hoos u dhigto xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya ethiopia haddii ay ka maarmi weydana ay hoos loo dhigo miqaamka wafdiga loo dirayo shirka african unionka ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka ethiopia wuxuu sheegay baarlamaanka soomaaliya oo ahayd in madaxweynaha su-aalo ay ka weydiiyaan safarkiisa inay ku fashilmeen arrintaasi isagoo sheegay inay ku mashquulsan yihiin wax ka beddelka dastuurka dalka faahaga qodobkeena ugu dambeeya wasiirka batroolka ee soomaaliya oo sheegay in sanadkan soomaaliya laga soo saarayo shidaalkii ugu horeeyey wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda federaalka ee soomaaliya xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed ayaa sheegay in markii ugu horeysay sanadan 2024 soomaaliya laga soo saari doono shidaalkii ugu horeeyey ee dalka u yeesho wasiirka batroolka oo wareysay siinaya idaacadda BBC soomaali ayaa sheegay in shidaalka laga soo saari doono 7 xirmo oo xeebaha dalka ku yaala gaar ahaan deegaanada galmudug koonfur galbeed iyo jubbaland wasiirku wuxuu sheegay haatan inay socoto qiimeyntii ugu dambeysay ee sahminta shidaalka dalka wuxuu sheegay saddexda bilood ee sanadkan ugu dambeysa inay bilaaban doonto qodista shidaalka haatan wuxuu sheegay in la soo gabagabeynayo qiimeynta ku aadan saameynta deegaanka ee goobaha shidaalka laga soo saarayo soomaaliya ayaa sanadii 2022 heshiis shidaal baaris ah la sameeyay soomaaliya ayaa sanadii 2022 heshiis shidaal baaris ah oo laga sameeyay 7 blog oo xeebaha soomaaliya la saxiixatay shirkad fadhigeedu yahay dalka mareykanka oo lagu magacaabo coastline exploration halkaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa wararkii ugu door korona soomaaliya iyo caalamka waxaa idinla socodsiinaya anoo maxamed cabdi caynta ah
انتني انت وكل من دونه وركن ورك حيقوحان اذا كاقتك يا سيدا ايوه نبت قليو.